daawadayaal qaybtana qayb saddexaad oo wararka waxaa halina aad u laansada caalamka oo dhan aan ku bilaabo daawadashan qiimaha badan waa 18 February 2022 dalka New Zealand ciidankiisii ugu dambeeyay ama cutubkii ugu dambeeyay ciidankiisa ama askartiisii ugu dambeeyay ayuu ka soo dad guraystay dalka Afghanistan raisul wasaaraha dalkaasi haweeneeda kakan ee dalkaasi ka talisa haweeneeda gobadha adag Jacinda Ardern ayaa ku dhawaaqday arintan waxaana sheegtay xilligi la soo cilaha ciidanka difaaca ee dalkaasi New Zealand Defense Force ayay tiri NCDF ayay ku sheegtay war qoraal ah oo ay dirtay isla markaana ay bulshada dalka la wadaagtay waxay tiri kadib 20 sanadood oo ciidanka difaaca ay ku sugnayeen Afghanistan hadda waxa weeye waqtigi gabi ahaantood la soo afmeeri lahaa joogitaankooda ciidankaasi joogitaanka ciidankeena iyo geynta ciidanka Afghanistan waxay ka mid ahaayeen tii ugu waaweynaa ee aanu geysanno taariikhda dalkeena ayay sheegtay ayay tiri New Zealand waxa ay geysay in ku dhow 3500 oo askari kuwaas oo ay ku jiraan ciidamo si gaar ah u tababaran gaar ahaan howlgalkii Mareykanka uu hoggaaminayay 2012 haatan waxa ay sheegtay in ay u muuqato in dalkaasi nabad ka soo jiijilay iyo waliba ciidankooda ku daalay ay ma horaan u tahay inay dalkooda ku soo noqdaan wasiirka arimaha dibadda ee dalkaasi Naniya Mahuta waxa uu sheegay in ciidamada ay imaan doonaan sida ugu raqsaha badan dalkooda hooyo kana qayb gali doonaan ayaa la yiri dhamaan in ay qoysaskooda dib ugu soo biiraan iyo inay si xoogan ay uga mid noqdaan dadka bulshada ah ayay sheegtay ee caadiga ah ee dalkaasi ku dhaqan halka dagaal socota dowladda wararka waxa la dhigay cadaalada caalamka dhan ee Mareykanka 200 milyan oo lacag ayuu u fasaxay inuu hub uga gado dowladda Cabdul Fattah Aziz ayadoo madaxweynaha Mareykanka Biden uu doonayo inuu Trump siyaasadiisa wax beddelo haddana waxay sheegeen in hubkana ay mahuraan u tahay dawladda dalkaasi bari ugu dambeeyay ayaa hay'adaha dhinaca xuquuqda insaanka waxay ku cadaadinayeen dawladda madaxweyne Biden inuu dib u eegis ku sameeyo dhamaan dalalka gacanta bira ku haya shacabkooda ee hubka laga gado hase yeeshee waxaa la sheegay in hubkan uu noqon doono mid aad u culus oo ay ka mid yihiin gantaalaha ay sameeyso shirkadda loo yaqaan Raytheon iyo waliba gantaalaha loo yaqaan A-frame kuwaas oo ah gantaalo loogu talagalay ciidanka badda gaar ahaan kuwa dalkaasi ay ku tilmaamay inay mahuraan u yihiin ilaalinta tabada cas ee dalkaasi si kastaba ha noqotee waaxda gaashaan dhiga dalku waxay sheegtay in 197 milyan oo dollar inta badan ee hubkaasi ay noqon doonaan kuwa ciidanka badda ee dalkaasi Masar u baahan yahay Masar oo dhibaato weyn oo dhinaca dhaqaalaha laga soo sheegayo dadka iyo nolosha ayaa bari ugu dambeeyay waxay ku tawlantay bartumasho xoogan Trump waxa uu isaguna u muuqdaa in ku soo laba kacliyay siyaasadda dalkaasi wuxuuna hadaladiisa kakna la soo noqday kadib markii uu hadallo markaasi meel ka dhaca iyo kuwa ku tiqtiqsi ah wadasho uga tooray hoggaamiyaha aqlabiyada yar ee xisbiga dalkiisa gar ahaan aqalka senatka Mitch McConnell waraaq uu soo saaray ayuu Mitch McConnell shakhsiyadiisa si weyn wax uga sheegay wuxuuna ku tilmaamay nin dubursan oo tutsan oo wajim xabuusa isla markaana aan haysanin ama u muuqanin marna ma faraxsan wuxuuna ku tilmaamay in uusan hoggaanka xisbiga sii hay karin isla markaana uusan dad wad lahayn sidaa daraadeedna wuxuu ku tilmaamay in sida ugu rasaha badan qorshihiisa loo yaqaan making America great again uu si u sii socdo ama wanaajinta Mareykanka haddana ay horaan u tahay in la keeno hoggaamiye adag masqax badan leh naxariis badan isla markaana hoggaan dabacsan iyo aqliyada ku dara wax si kastaba ha noqotee hadalladan ugu dambeeyay oo warqad dheer uu ka qoray ninkan ayaa imaanaysa iyada oo McConnell uu ka mid noqday dadkii diiday in la dacweeyo Trump ama badbaadintiisa uu codeeyay tan oo loo arko abaalka dhac kale oo markale lagu sameeyay ninkan oo laga soo doortay gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka Mitch McConnell ayaa bari ugu dambeeyayse waxay warxana sheegayeen inuu doonayo inuu Trump xisbiga TOB-ga xisbiga Republican-ka jamhuuriga uu ka hoos saaro madama xisbiga loo arko inuu ku dhex sameystay unugii isaga daacadu ah qaramada midoobay waxay ka soo jawaabtay dalabkii ka yimid gobadhii uu dhalay amuraha magaalada Abu Dhabi ahna raisaraha dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta gobadha Amirad Latifa la yiraahdo oo ayadu sheegtay in aabaheed uu meel ku aftuubtay ama aftuub ahaan uu meel aabaheed ugu hayo ayaa waxa ay haatan qaramada midoobay ay dalbatay dowladda isku tagay Imaaraadka Carabta ay ka dalbatay in si ugu raqsaha badan loo soo day muqaal ay gabadhaas ka soo duubtay oo ay BBC da qayb adduunka la hadasho u soo dirtay ayay sheegtay inay ku jirto waxay ku sifaysay fiilo xabsi ah ama guri gambisa ah oo xabsi ah taasoo ay sheegtay xitaa in daaqadii laga jaray qaramada midoobay waxa ay ka dalbatay in isagu la sabdaan intaas wax lagu qabto dhanka kalena xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Dominic Raab ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin badqabka gabadhaasi iyo halka ay ku dhameysay isagoo sheegay inay muhiim ay tahay in gabadhaasi xorriyadeeda caadiga ah ee asaaskeed la siiyo Pakistan waxa ay ku dhawaaqday in aysan cusboonaysiin doonin baasaboorka shakhsiga ah ee uu haysto ra'iisul wasaarihii hore Nawaz Sharif oo isagu ku sugan dalka Britain maadaama uu diiday inuu soo noqdo waxaana siyaasi ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Sheikh Rashid Ahmed
Mr. Ahmed ayaa waxa uu sheegay in passportka oo dhacay xalay ama dhacay habeenimadii markaasi ay sii baxaysay dhe saalisadu ay soo gelisay arbacadu ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba passportkaas aan la cusboonaysii doonin wuxuuna ku tilmaamay in uu wajihi doono dalab ku saabsan in UK ay soo taxisho ra'iisul wasaaraha hore oo maxkamadda damaanad ku siidaysay kadib markii uu dalbay inuu caafimaadkiisa ku soo dabiibo dalka dibadiisa oo dalka UK uu tagay dawladdu uma cusboonaysii doonto passportka mana noqon doono mid shaqeeya ilaa maanta kadib ayaa maanta saalisada ay dabcan way wuxuuna sheegay in haatan ay ku hawlan yihiin in ay maraan procedureska ama habka habraaca loo yaqaano soo tarxilinta hase yeeshee xeelirayaasha iyo dadka yaqaana sharciga dalka UK ayaa waxay ku tilmaameen inaysan taas suuragal ahayn maadaama dalalka Pakistan iyo UK aysan lahayn heshiis dhinaca wax isku tarxilida ah oo markaa sahli kara in dadka loo soo celiyo markii la doono dhanka kalena waxa ay dadku sheegeen ama qaar ka mid ah dadka sharci yaqaanka ee dalka Pakistan sharciyiisa yaqaana wuxuu dalka ku soo noqon karaa goor uu doono waayo sharciga dalka kama noocayo ma jiro Pakistan in qof wadanka u dhashay uu goor uu doono wadankiisa soo galo si adraadid goor uu doono soo gali kara haduu asagu dalco dhanka kale waxa la sheegay inuu xitaa xaq u leeyahay inuu xareysto waxa loo yaqaan travel document ama warqada dhaqdhaqaaqa passport yar oo UK bixiso kaasoo hadii uu meel kale oo UK ka baxsan u baahdo oo aadi doono Sharif ayaa waxa uu wajahay markaas cadaad si aad u xoogan leh isagu wuxuu leeyahay military ayaa imu amradeeyay isla markaana waxay ii garab gooreeyeen ayuu leeyahay ama ii gacan maroojiyeen buuri qaar kamida markaas siyaasiinta oo la jeedo raswaraha dirta talada haya Imran Khan madaxweynihii golaha madaxtooyada ee dalka Liibiyana ugu dambeyntii magaalada caasimadda ayuu yimid waxa soo dhaweeyay oo halkaas hore ugu sii sugnaa raisul wasaaraha Cabdulla Xamiid Dabeeqi iyo kuxigeenkiisa iyada oo sidoo kalena halkaasi uu joogay qaar ka mid ah madaxda golaha madaxtooyada ee uu ka mid yahay Cabdulla Xuseen Al-Lafi madaxweynaha cusub ee halkaas ka degay ayaa markii uu tagay inta ka hor inta halkaas tagin wuxuu soo maray dhowr magaalo waxaana ka mid ah magaalooyinka uu soo maray madana Maxamed Manfi magaalooyinka Banqaasi Tabruq iyo Albayda iyo magaalada Quba dhamaantoodna wuxuu halkaas kula soo kulmay hoggaamiyasha sida dadban iyo sida gargaarka u kala xukuma hoggaamiyaha ka kan ee baxsadka jiraan Khalifa Haftar ee isagu afgabidoonka ahaa ayaa uu kula soo ku soo arkay isla markaana uu ku soo qaabilay magaalada Banqaasi asagoo sidoo kalena sheegay in uu nimada dalkaasi ku raadinayo tabta ugu wanaagsan wararku waxay sheegayaan in markii uu halkaas uu ka degay wasaguna oo ra'iisul wasaarihii dalkaasi Liibiya Fayis al-Sarraj oo asagu hadirto golaha sare hoggaamiye uu taladii u dhiibay Axmed Matiqi kadibna uu dhoofay oo uu aaday meel aan la garanayn si kastaba ha noqotee dalka Liibiya ayaa barri ugu dambeeyay siyaasada xoogan ee ka soconaya hagaag Sudan ee dabcan waxa adagayeen Ethiopia inay iyaguna ay isku cunu duubnaayeen maalmihii ugu dambeeyay oo dhan dalalkaasi ama bilihii ugu dambeeyay aan dhaho haatan Sudan waxa ay arintooda u muuqataa Ethiopia inay darsanayso Ethiopia ayay oga wacatay safiirkoodii waxaana safiirkii dalka Sudan ee Ethiopia joogay looga yeeray magaalada Khartoum sida uu sheegay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jamal al-Sheikh safiirkayagii joogay Addis Ababa waan u wacanay ayuu u sheegay warfadiyanada Mansuur Bowlad oo ah afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu wuxuu yiri muhiimadda oo dhan waxa weeye buuri in lala tashado isla markaana lagala tashado waxa ay ka sameeyaan xuduud ay ka qabanayaan iyo sidoo kale buuxitaanka biyo xireenka Chad loo yaqaan oo aan aad ka ogaxnahay inay soo biyaan labada dal ayaa barihii ugu dambeeyay qir iyo qir isku ah waftiyo dhowr meelood ka kala socda ayaa iyaguna tagtay dalka Uganda ninkii heesaaga ahaa guldareystay Bobby Wayne ayaa waxa uu dalbaday oo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka xafiiskooda ku yaala magaalada Kampala uu ka xoreeyay markaasii dalab ku saabsan in ay erge uu ka yahay dawladda madaxweyne Musafani kaasoo la sheegay in uu cadaadinayo taageerayaasha Bobby Wayne iyo waliba isaga laftiisa waxa la sheegay in wakiiladiisu ay tageen xafiiska ay ku leedahay hay'adaasi Kololo ee galayraahdo halka ay degan yihiin xiriyaha halka ay degan yihiin xiriyaha ku leeyihiin qaramada midoobay halkaasina ay u geeyeen waraaqo kadibna ay ku buuxiyeen markaas bogag buuxa oo ay uga dabanayaan hay'adda xuquuqul insaanka inay baaritaan ku sameeyso meel ka dhacayda xoogan ee sii socda si kastaba noqotee lama garan doono arintaasi inay wax tari doonto in kale maadaama madaxweynaha dalkaasi uu gacan bir asaguna dalka ku maamulo ur ayaguna la baxay
Pan African Forum oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi xarunta Kenya isla markaana uu hoggaamiyo qareen u dhashay dalkaasi dalka Uganda hadda aanu ka hadlaynay oo magacyadeedu David Matasanga ayaa warqad iyo dalab cusub wuxuu u diray xogiyaha gudi qarabada midoobay oo ka dhana ah wuxuu yiri khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee bada ee ka socda International Court of Justice ama maxkamada ICJ ee cadaaladda adduunka ninkan waxa uu dalbaday in arintan ay dhali doonto dagaal toos ah oo labada dal dhaxmara haday maxkamadu ku sii socoto qadiyadaasi oo aysan laalin kiiskaas gabi ahaanba oo aysan dhihin idinku nagala tago soo heshiiyo wasaaradda loo dhigay warqada oo warfar media soo kala aragtay waxa lagu ergeeyay madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo waxa lagu yiri madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa nin ay cadaadis ku hayaan xoogag shisheeye iyo ciidamo shisheeye oo aynu ka arbaabe karnobale warqada lagu yiri Turkiga isku tagay Imaaraadka Carabta Qatar iyo Norway inkastoo iyo Faransiiska waliba inkastoo aysan uusan cadeyn u keenin intaas oo dal goorta isku siyaasada noqdeen isla markaana ay cadaad saareen madaxweynaha dalka Soomaaliya kuna saareen inuu maxkamada sii wado ayaa hadana waxa arinta kale ee meesha ka muuqatay ahayd labada dal inuu qiray in labada dal qir iyo qir isku yihiin xuduudana isku horfadhiyaan labada dal bari ugu dambeeyay waxay isku horfadhiyaan xuduud si aad raadid hadii maxkamadu ay go'aan soo rido waxa ay aadi karaan dagaal toos ah ayaa lagu yiri taasoo uu ka ishaarayo in Kenya u qorsheysan tahay inay dagaal ku soo qaado Soomaaliya marka badal xukuumad dhacdo waxa uu sheegay in ay aad ugu walaacsan yihiin arintaasi adraadeedna maxkamaddu ay mudan tahay inaysan arintaas si dhex taagnaan ay faraha ka qaado bari ugu dambeeyay ayaa dawladda Soomaaliya waxa ay sheegaysay in dawladda Kenya ay doonayso in ay sameeyso wax kasta oo karaankeeda oo maxkamaddaasi lagu baaji karo iyadoo dhawaana ay mar soo hadal qaaday ama ay sheegtay in aysan dawladnimo Soomaaliya ka jirin taasoo la aaminsan yahay inay qayb ahaan soo xigatay hadallada iyo qodobada waraaqaha kala duwan ay soo saarayeen qaar ka mid ah muwaadiniinta musharaxiinta iyo waliba xubno kale dawashan qimaale inta aan ku joojiyo tan iyo inta aan sarki doono amaan Allah.